بسم الله الرحمن الرحيم كسو رواضة شبكة solagroups.com لغا بارتو علميكا ICT يو English وكوبا حلو قدافكا سوماليكا بقا عيو عبدنا اسماعيل مروالبا واحد نغلا سوحريني كرتان info@solagroups.com Operating System أقاب كان لغو دوبا Windows 10 أذيقو هاين USB أما DVD واحد دعي كرتا إن كمبيوتر هذا أما اللابي بيادة غاركوت aanu ku jirin USB ama DVD ama ay ku jiraan oo ay ka halawday ana aad u dhib badan tahay in boot la soo sameeyo isla markaana dhanka BIOS aad u dhib badan tahay marka waxaanu sameeyneynaa in install Windows 10 without the USB or DVD waxaanu ku duubeynaa Windows 10 oo nadiif ah inagoo aanu baahnayn USB a DVD isla markaana tan ugu muhiimsan oo ah no boot required inta badan xilliga lagu duubay operating systemka Windows nooc u doonaha ahaado ama Linux ama kuwa kale waxa muhiim ah in boot la soo sameeyo isla markaana bootkana uu aad u dhib badan yahay sababtoo ah BIOS-yada aqaab kala duwan ayay u shaqeeyaan F12 F2 Dell qarkood waxaad arkaysaa in dhaawac ama damage uu gaaray DVD-ga ama USB-ga way adag tahay marka video-gan waxaan ku baran doonaa sida ugu fudud ee loogu duubo iyadoo aan loo baahnayn USB iyo DVD isla markaana aan la rabin in la sameeyo a boot ama no boot required. Sidaad ku aragtaan waxaa halkan yaalla Windows 10 operating system oo VMware workstation uu ku duuban yahay. Tabcan sababta loogu duubo Windows-ga waa iyagoo culays noqda, virus soo gala, isbeddel weyn ku dhaco, marka mar walba waa la doonayaa in la nadiifiyo ama a format laga dhigo. Ugu horeyn mar walba waxa xusuus mudan xilliga aad sameynaysid waa in aad backup ku sameysaa wax walba oo aan ahayn operating systemka ee ku jira meesha. Waxaan ka wadaa dokumenti, sawiro, waxyaabaha aan la soo celin karin. Waxaad sameysaa mar walba in uu kugu jiro data mid ay kugu jira halkan. Sababtoo ah wixii si lagu duubo ama lagu kaydiyo haddii aan la document, download, desktop way ka baxayaan. Marka mar walba inta badan waxaan maqlaa ardayda solagroups.com inay yiraahdaan si waxyaabo iigu jiray ayaa iga lumay sidaan ku soo celiya. Marka weliga si wax laguma kaydiyo. Siga desktop adab kaysi waa si, document adab kaysi waa si, download, pictures, music, videos, dhammaan waa si. Mar walba waxaa la sameystaa partition ka duwan kaasoo ah data. Saa abgad ayaan kan sameynay. Sidaa ku aragtaan waxaan soo geliyay sawirkan quruxda badan ee gabdhahan Soomaaliyeed ayaan soo geliyay si aan u xasuusano marka dambena markii aanu sameyno formatka aan ugu soo laabano oo aanu eegno in partitionkan uu lumay ama sawirkan ama wixii kale ku jiri lahaa ay lumeen. Sidaa ku aragtaan desktop waxaa yaalla Windows 10 Enterprise ayaa yaalla. Marka sidoo halkan ku yimid wuxuu ku yimid haddii aad member ka tahay shabakada solagroups.com login ayaad leedahay dhanka waxaad tagaysaa downloadka waxaad tagaysaa Windows 10 meeshay ku qoran tahay iyo windowyada kale halkan ayaan kasoo download gareynay. Waxa kaliya aan u baahanayn waxay ahayd in Windows aan bedelayno aan halkan kasoo download gareyno oo internet uu nagu jiro markii aad soo download gareysid halkan ayuu imaanaya qaabkan ayuu ku imaanaya sidana marka wax kale uma baahnid laba jeer ayaad riixaysaa markii aad riixdid sidana ayuu soo baxayaa markuu sidan u soo baxo waxaad tagaysaa a source ayaad tagaysaa markuu soo baxo waxaad raadinaysaa S ama setup-ka ayaad raadinaysaa ilaa meesha ugu dambeysa waa kan halkan ayuu yaalla S ayaad ku raadinaysaa right click ayaad leedahay run as administrator waa muhiim isla markii wuxuu sameynayaa setup is copying a temporary files marka boot uma baahna waayo haddii aad istiraahdid si toos uga samee bootka sida caadiga ah ma samayn kartid waxaad leedahay no thanks ayaad leedahay iminka wuxuu bilaabayaa ku duubistii aan naqaanay ee caadiga ahayd accept ayaad leedahay next ayaad leedahay custom windows installation advance marka markuu halkan marayo waad u jeedaa siiga yaalkan sidan ah waxaa la sameeyaa next ayaad leedahay waad ku duubaysaa waxaa leedahay the partition you have chosen contains files previous window qaabka loogu nadiifiyana kaas waa idin tusayaa okay yaan leeyahay iminka wuxuu sameynayaa ku duubisii caadiga ahayd wax buuda maana sameynin computerka tabcan wuu isu soo shidayaa laba jeer laakiin adigu wax kale in aad sameysid haba yaraatee lagaa dooni maayo sidan ayaad ku deyneysaa markuu meel muhiima uu gaaro ama isbeddel uu sameeyo waan ku soo laabanaynaa windowga markii uu ku dhammaadana qaabka fresh looga dhiga nadiifana waa idin tusayaa islamarkaana waxaan eegaynaa sawirkii aan kaga tagnay partitionka kale ee keydka ah ee datada ana insha allah waan isla eegaynaa halkan ayuu soo gaaray hi there waddankaad joogtid ayay ku xiran tahay aniga boqortooyada UK aan joogaa waxaan leeyahay saacaddan halkan ayaa ka bedelaysa waa muhiim sababtoo ah softwareada qaabka loogu duubo wax walbay ka halaabayaan haddii aadan waqtigaadan bedelin computerku waa muhiim mar walba waqtiga in loo bedelaa next ayaad leedahay iminka waxaa soo baxaya express setting
wuxuu ku leeyahay getting critical updates marka do not turn off your PC ama computer kaga hadamin back in a moment waxa laga yaabaa inuu soo shido markuu soo laabto ama meel muhiim ah istaagan insha Allah waa la soo laabanayna markuu isoo soo shido halkan ayuu yimid waxa leedahay journal local active domain next day leedahay kadib wuxuu ku weydiinayaa magac wixii aad doontid ayaad ku qoraysa shabakadeena solar portal ayaan ku qoraya kadibna haddii aad doontid password kan waa tijaabo password uma baahna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay kabacdina waxaanu arkaynaa operating system-kii oo sidii loogu talagalay ugu duubma kadib markii aan galno haddii aan aragno windows.all haddii aan aragno qaab looga saaro ayaa jira sababtoo ah space ayuu qaataa ama hard drive-ka ayuu meela badan ka galaa saa awgeeda waxaanu doonaynaa windows nadiif ah oo fast ah oo xawaaraheedu u dheereeyo marka update-ku ku dhammaynaya waad ujeedaa horu ka soo galay waxa ugu horreeya laakiin aan eegayn wuxuu noqonayaa ma jirtaa hard drive-ka dhanka partition-ka sawirkii gabdhihii quruxda badnaa aan gelinay ma ku jiraan weli waayo kaas ayaa muhiima haddii kale waxaa dhacaya qalad ah qofka in partition-ka wax walba format uu ka dhigo isla markaana ka lumiyo wax walba meesha ku jiray marka intaan setting up-ka app-ka u sameynayo this won't take long ayuu leeyahay waan yara sugaynaa markuu soo laabtana inagana inshaallah waa la soo laabanaynaa waa soo laabtay halkan ayuu yimid yes ayaan leeyahay wuxuu ku xirmayaa network-ga window operating system-kii saa ku aragtaan isagoo full halkan ayuu soo galay waxa ugu horreeya anigay waxay tahay folder-kan ayaan furayaa sababtoo ah waxaanu doonaynaa in aan aragno hard drive-kii partition-ka ahaa this PC ayaan leeyahay markii aan furo wuxuu leeyahay working on it ama wuu u shaqeynaya waa la sugaa sababtoo ah systemka iminka ayuu reboot isku sameeyey oo hawada ayuu kusoo jiraa markuu sidan usoo baxo waxaad arkaysaan data halkan inuu yaallo haddii aan saanu furo sawirkii aad ujeedaan labadii gabdhoodii quruxda badnaa in uu weli ku jiro kaas wuxuu ku xaqiijinayaa in partition-ka maaragtay sidii loogu talagalay uu shaqeeyo marka dhanka kale waxaanu ka eegaynaa haddii aan eego halkan ayaan furaya local disk waxaan ku arkaa windows.old space aad weyn ayuu qaata marka si aan u nadiifiyo partition-kan halkan ku jira waxaan tegayaa halkan search waxaan ku qorayaa control panel ayaan ku qorayaa markii aan ku qoro halkan waxaad qoraysaa disk clean ayaad ku qoraysaa clean markaasaan ugu qortid ama CLE kan ayaasaan u furaysaa administration tools halkan ayuu ku jiraa usoo dhexgelayaa oo la doonayaa in laga soo dhex saaro halkan ayuu yaallaa laba jar ayaad riixaysaa markaa riixid ok ayaad leedahay kan waan iska xirayaa wax yar kadib wuxuu eegayaa disk space ayuu eegayaa kadib ayaan waxaanu ka saaraynaa space-ka weyn ee windows.old uu qaato oo si kale aan looga saari karin sababtoo ah haddii aad right click ku samaysid halkan oo aad tirahdid delete wuxuu ku jiraa system memory ayuu ku jiraa kaa yeeli maayo marka qaabkan disk cleanup utility-gan ayaa la isticmaalaa oo dhanka C panel-ka ama control panel-ka ku jira halkan ayuu imaanayaa waxyaaba badan ayaa ku jira select ayaa la sameeyaa markii aad samaysid hoos ayaa la siyaadaa ilaa aad ka aragtid ee gigabyte aad u weyn marka haddii aadan ku arkin waxaa leedaa halkan ayaa leedaa clean up my system files ayaa la fura okay ayaa la yidhahda mar kale waddadii hore ayaa lasoo maray kan ayaa lasoo marayaa iminka wuxuuna tusayaa option-ka ah meesha uu ku jiro faylkii lagu duubay ee operating system-ka xilliga ku duubista aan samaynay oo space aad u weyn qaata mar labaad markii uu furo ayaanu waxaan arkaynaa previous windows installation hadduu ku jiro file aad u weyn faylasha way ka badan yihiin labaatan mararka qaarkood soddon mararka qaarkood boqol gigabyte ayay gaaran waxay ku xiran tahay windowgaaga siduu yahay marka halkan waa inaad ka saartaa si uu khafiif u noqdo isticmaalidana ay u fududaato windowga halkan isla kii mid u eg laakiin waa ka duwan yahay waa muhiim hays oran kan hore isticmaal hays oran waa mid la mid a marka isla wixii ayaan xulayaa iminka hoos ayaan u degayaa iminka bal aan eegno waxaad u jeedaa previous windows installation 16.4 gigabyte okay ayaad leedahay delete ayaad leedahay wuu nadiifinaya wuu ka saarayaa markaas waa muhiim in uu noqdo siiga hadda waxaad ku aragtaan in la isticmaalay boqol gigabyte intan inuu ku jiro uu sii degayaa meelahan ayuu tegayaa xilliga uu ku dhammaado nadiifinta wuxuu qaataa ilaa iyo 10 daqiiqo ayuu qaataa marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa haddii aad u baahan tahay windows operating system waxaad si toosa uga soo download garayn kartaa shabakada solargroups.com wixii macluumaad ah info@solargroups.com anigoo ah macalin cabdinaasir intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu